culimada ayaga aha oo maanta oo kale la dilay 23 bishii January 1975 culimada ayaga aha dambiga la galay hortiya galay dambigaas qaranka Soomaaliyeed ba galay qaranka Soomaaliyeed toobad baa looga baahan yahay dhammaan haadiriinta gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed wasiirka awqaafta arrimaha diinta wasiirka tacliinta wasiirka xogeenka wasiirka madaxtooyada xildhibaanada iyo sanadarada wasiirada kale culimada sharafta ee gudaha dowladda ka yimid dhammaan haadiriin rag iyo dumarba iyo saxaafadda dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan kala mahadan la koobi karin kadib waxaan mahadcelinayaa runtii madaxweynaha si gaar ah oo fikraddan lahaa soo jeediyey oo weliba intaa uga daba joogay in waxaan hirgalaan iyo wasaarada runtii culayska saartay ayada aqoonbad ay jiraan oo culaysku iska badan yahay in fikraddan iyo mubaadaradan iyo shirkan qabsoomo dadaal badan baa la geliyey wajasaahum allahu dhammaan khayran intaas kadib kelimadaydu taqriiban waa saddex kelimo mid waxaa weeye dareensiin culimo ahaan aan isdareensiinayno waajibka diinta iyo dadka naga saara iyo dalka naga saara culimadu hadday yihiin kuwii ambiyada dhaxlay sida ku cad maaragtay axdiinta loo sheegayso iyo axadiistuba waxaa isweydiin leh waxaa laga dhaxlay ambiyada maxay yihiin culuum iyo nusuustu way fiican tahay qiimana waa leedahay laakiin waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid a mas-uuliyaddii ay hayeen ambiyadu culayskii saarnaa fakarkoodii ummadday waardiyeen hayeen danihii ka shaqeynhayeen baa laga dhaxlay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa markuu ka sheekeeyey khawaarijta haddii aan gaaro oo aan jaaniskaas helo waxaan la dagaalamayaa sidii loo laayay ama loo baabiyey caad iyo samud oo kale baa la dagaalamayaa waa mas-uuliyad wey nabigu sallallahu calayhi wasalam markuu ka sheekeeyey dajaal oo saxaabadu ay baqeen maaragtay sida xaalkiisu yahay nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii uu soo baxo dajaal anigoo nool aniga idinkaga filan faana xajiijuhu duunakum anaa idinkaga aadaya dajaal buu nabigu sallallahu calayhi wasalam marka ummadda maanta dajaal baa kusoo baxay ummadda maanta khawaarij baa kusoo baxday nabigu sallallahu calayhi wasalam ma joogo booskiisa culimmada ayaa joogta marka ficilka nabigu sallallahu calayhi wasalam uu samayn lahaa hadday tahay xaqa la cadeeyo hadday tahay lala dagaalamo ficilkii asaga maanta culimmadu saaran yahay marka waa inaan booska galnaa aan ka soo baxna insha allahu tacaala ilaahayna hanoo kasi u maaragtay hanoo fuuday qaybta kale waxaa weeye runtii waxaa ka muuqata meeshan iyo shirkanba wuxuu calaamo u yahay insha allahu tacaala wada shaqeyn ay wada shaqeynayaan culimmada iyo dowladda ama diintii oo kaalinteedii ay ku leedahay dowladda xoogaa helhelaysa ama waxu bilaaban yihiin baa la oran karaa ummadda muslimka soomaali keliya maahane dhibka haysta wuxuu ahaaba laba shaybaa isla'aa waxaa isla'aa hanuunkii iyo kitaabkii oo meel ah iyo awoodda dowladda oo meel ah baa isla'aan jiray waa kala socon jireen marka maanta waxaa moodaa haddii laisla helo hanuunkii iyo kitaabkii culimmadii iyo awooddii dowladda laisla helo xoogaa insha allahu tacaala inay noo toosiyeyso ayay taladu u badan tahay waana laba shay ilaah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaab waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist inta waxaa weeyaan waa hidaayadii wey cadaaladii waanzalna alxadiida baa la yidhi marka haddii xadiidkii waxaa ka baxo kitaabkiina xagga uu yaallo kitaab daciifaho aan awood lahayn iyo awood aan kitaab lahayn lama dhaqdo waxa weeyaan waxaana dhaqayaa waxa weeyaan waa awoodda oo kitaabkeeda wadata oo daba socota weeyaan insha allah tarkibada ayada ah allaha noo maarta insha allah noo taabageliyo noona fududeeyo soomaali ahaana dowladdeenna diintu waa ku dulmanayd waa la socotaan
لوش بوما أرتع كشكي محبينه كشكي مركو حويان دينتي أو كذو المنايد دولة ديو ذا كذو المنايد أو واحد كله هيد كلا هيد أي أمركي علماء قاركود كيستاج سامع قال يصير كيستاجين أو يديدين حوا إنكرين دينتي ولا ضيع كو أمركي هلا قد داينا لوجودين ما هي ولوجود لها هي وحنا قبنا عن دين تقبل عن ترك قبل عن علم ذا قبل بأكل عي قف قف كمظلوم كبدين هاي قف مظلوم كحاضران قف الأرض الميدان تعامك حاضران قف لقاحت حليس ومظلوم قف كل الدلا ومظلوم لكن قف كيدن عمل الأرض الميه وضن عمل الأرض له أي حاضران وأنا مدي كده علم كده عذويان لكن علم ذا أيها وما أنت أكل الدلي لباسك سيدي بشي جنوري كل سنه بقول لباتني شنت حرمه ايغاها دنبيغا لا غلاي بورتيا غلاي دنبيغاس قرنكا سومالياد با غلاي قرنكا سومالياد توبد با لوغه باهن يحي ينو كا توبد كينو ليبكو او غيستاي علمدي دينتي ادلكي يعني مرده قرنكا اسغا داوينا كوكا انا وا كولا جيرنا لكن المهم qaranki Soomaaliya toobadkeen baa laga sugu hayaa waa kow waxa la jideeyay salaad loo yaqaano salaatu qawl ila jirta afsoq ay baad hadiis taqarkeed marka laba arko sunnaa weeye oo qofka fardi ahantiisa u tukan karo haduu dambi gaar ah ku dhaco haduu wax gaar ah u dareemo marka laba arko sunnaa oo loo yaqaan salaatu tawba in qaranka uu tukado baan u soo jeedinaya waliba lagu tukado meeshi dadka lagu laayay inta la tago ilaah halkaana ku diilnay halkaana ku dulbinay ilaahu naxfiliya loo baahan yahay go mid kale waxa weeye dadkoodii wixii ka nool in la raadiyo oo loo cudur daarto oo loo madax salaaxo oo la karaameeyo in la sameeyo hay'ad Soomaaliyeed oo waxa noocaas diiwaan gelisa diiwaanka dulmanayaasha dawladda waa in la qoraa diiwaanka dulmanayaasha dawladda oo liis dheer ah waa in la diyaariyaa oo ragaas ku jiraan oo hay'adaas ka shaqeysa waxa la sameeyaa maalinta oo kalena in laga dhigo maalinta Soomaalidu ay ixtiraafayso dambiga ay kala gashay ixtiraafayso maanta oo kale maalin ixtiraafid qirasho iscafin isku hoyasho la yahay baa loo baahan yahay waxaa laga hadlaa cafinta waxaa ka horeysa horta hal la qirto baa ka horeysa dadka umada dhiba waa inay soo qirtaa baa loo baahan yahay oo ixtiraafaan marka maalinta ixtiraafka maalinta isku hoyashada maalinta iscafinta maalinta aan insha Allah taala hal la dhigo jazakumullahu khair wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh